تاريخ ها سوماليا وحادد كبدن كودو اي كو سو تيرسنايين تمرتا ديرتا او اسغو جيرتا دخوش اي حابدا حسي يشي سنديه او دنبيه وحا سو بخي نوعي كلا او تمريد او غنحستد اي خبره بي ادو با اي كرج قبان اني هوس سي دغيسو جارستا ديرتا اي غوبستا دخوشا انجينير محمود فارح علي وحاو علم بارست يهرو مرنتا وقابل سنيهي شركة دا كورنتادا اي بنادر الكتريك كمباني اما بيكو او سيدو كالو كيهي مدحا فرسامادا وحاو غالك بارست اوغا ورمي سيدا ايكو سوا بحيان نوعيه دا عصوبة تمر تحيلي غنجرتا مركي اي دولة دي ساماليا 91 كي ويحكو الرييي دالكا شركة دا انا اللي هذا كشاقين جرتي او قبل هذا نقار قارسي سنيد مغادة مقدوشانا كودهان كورنتا دا سين جرتي فولتاج ليبل كيهدو 11 يه 15 يه ملة 33 كيفي انتا بغولها جزيرة قيبا يبدا كدلين جرين بيها بدا يبان ماشا هدا يدقينها غرضان تركي دو عيدا كتا برانك اسوي دقنايين وكورنتا دا كدلين جرين حمروين ملي لادا بان انا اللي ورن جرين ويد دقنايين كورنتو كورنتو دو حلي قاس وقفك حمر شغو حصوص تا كورنتو دو ويتكتاكي جرتايو ما لين بحافد بالا دمين شري سببتو عدمان كدتكو باهيدة داتكا يوحان سلاكين وحسو ساركي مركي بربركي دالكو دعينا داتكنا ستاهم باوحي سوح القامين باين داتكو كورنتو هلان جيرانة ترير يرو جنك فاية قاركو بلابين نادوو تدور با مربل سميني مركو قدن بيسي 2014 كي يا waxaa isku booray shirkado 12 shirkadood aha waxa ma shirkada beek magacyadu ka soo baxay halkaas laga sameeyay shirkadaha isku darsamay xilligaas 2014 kii magaalada intan ka xasuusta 36 meelood oo kala duwan ya diesel generators ee aan kala dadka muqdisho degan way ogyihiin xaafad kasta generator ba ka sheegnaa sawaxan qeylo ardada wax baranaysa dhibaato ku qabeen iskuulada dugsiyada quraanka masajidda dadweynaha xaafadaha degan aad baa loogu dhib qabay xilligaa aan wixii inta ka dambeeyay waxa la sameeyay waxa la yiri warbal waxaanay taa xal ma aha xalal raadiyo aan jirnaa tiradii intoodii badnayd waa laga reer dhulkii meelo kooban baa karantii lagu aruuriyay ka bacdi adigu solar iyo waxba loo soo gudbiyay hadana hada marka magaaladu kulli energy ugu saas ku soo bilowday magaaladu horta tiracom ayaa laga hayaa inta guriyay tahay inta ku tirsan koronto halkay ka heshaa korontada magaalada magaalada muqdisho aan salo soo qaatay horta guri ku xamar ku yaala oo aan koronto aysan ku jirin ma jiro marka laga reebo dadka barakacayaasha oo qaar ka mid ah leftooda koronto haystaan barakacayaasha mooyaan inta kale guri magaalada muqdisho ku yaala oo aan koronto ku jirin ma jiro magaalada tirakoob saxa cid samaysay ma jirto shaqada dawladda hoose ahayd laakiin anagu macaamiisheeda aan naqaanaa ilaa 280 kun oo macmiil baanu koronto siinaa sanadkii 2016 shirkadda Beko waxay bilowday inay yareyso ku tiirsanaanta matoorada naaftada ee hawada iyo deegaanka ba dhaawacaya iyadoo maal gashatay tamarta qoraxda ama solar energy injineer maxamuud faarax xali waxa uu cilmi baarista iyo horumarinta u qaabilsan yahay shirkadda korontada ee Beko solar kugu horeeyay waxaan helgirinay 2016 kii wuxuu ahaa 2.5 megawatt in other words 2500 kilowatt buu ahaa inta uu ka dambeeyayna mar walba waa ku dareenay haddii aad tahay 72 megawatt joogno waxaan noo qorsheysan insha Allah ta'ala in aanu ka maarno diesel generators kisa u dhayeen insha Allah ta'ala xilliga dhow maxay magaalada ka bedeshay runtii wax weyn bay ka bedeshay oo dad waxa ka bedeshay meeshii generator ka qeylinayay qoraxdi ayaa korontadii dhalinaysa meeshii dadka lacag badan laga qaadi jiray aan dib ku celiyo dhinaca dhaqaalaha hadaan hadda dib ugu noqdo xilligii diesel generatorska maxdiga ama khaaska la isticmaali jiray korontada halkii kilowatt hour ama halkii unit waxaa dadka laga siin jiray $20 tartiib tartiib baa loo soo jabiyey mar $1 bay timi mar 79 cents bay timi mar 65 cents baa la keenay mar 55 baa la keenay mar 48 baa la keenay haddeerto marba waxay gaadhayeen 36 cents bay mar gaadhay marka maalinba maalinta ka dambeysa dollar kasta oo qoraxda laga safe gareeyay waxa loo celinayay dadweynaha loo celinayay maxaa laga faa'iiday marka solarkii laba waxyaalood baa laga faa'iiday koow dhaqaale waa laga faa'iiday dadweynaha korontadii baa loo jabiyay labo pollution-kii iyo diesel generators-kii wixii ay wada wasakhaynayeen carbon dioxide-kii baa ayaa la yareeyay marka runtii waa win-win situation
horaantii sanadkii 2022-ka waxaa isbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Xanaan Hospital laga hirgeliyay qalab oksijiin dhaliya oo ku shaqeeya korontada lagana dhaliyo tamarta qoraxda ama solar power. Adeegaasi waxaa markii dambe lagu faafiyay isbitaalo kale oo ay ka mid yihiin kan guud ee magaalada Baydhabo iyo xarunta caafimaadka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Mashruucan oo ay maalgelisay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxaa fulintiisa ka shaqeysa hay'adda tamarta qoraxda ee lagu magacaabo Tamarso oo dhowaan koronto ku shaqeysa tamarta qoraxda ka hawlgelisay deegaanada Jasiira iyo Abaydhaxan oo koonfur ka xiga magaalada Muqdisho. Sharmaarka Cabdulqaadir Xasan waa aasaasaha iyo madaxa shirkadda Tamarso ee tamarta cadceedda. Mashruucan mid koowaad waxaa waaye in dadka degan, bulshada meesha degan ay helaan koronto joogto ah habeen iyo maalin ah oo haddana qiimo jaban inay helaan. Waa mid ugu horeyso mashruucan higsigiisa kaas waay. Tan labaad waxaa waaye especially magaalada tuulada weyn oo Jasiira la dhahayo waxaa ka shidnaan jiray oo matooro. Matooradaasoo habeenkii la sidaayay makhribkii ilaa iyo 5 saac habeennimo. Marka taas nafirkeeda shidaalka ku baxaya iyo caafimaad darada meesha kasoo bixaysay in laga maarkin oo laga joojiyo oo dadkaasna ay helaan koronto wanaagsan oo maaragtay oon dhibaatana u keenayn environmentiga. Abaydhaxan oo hadda lix bilood shidan waxaa u arki kartaa maalinkii koowaad aan shidayna korontada waxaan u xirnay ilaa iyo 18 qoys. Hadda qoysaskii xirtay ilaa 6 kor ay u dhaafeen. waxaana dareemayay in oo ganacsatadii ay soo badanayso, dadkii firinjeere ay keensanayaan, malaaygii ay keedsanayaan, activity-gii oo saas ku socda. Anagana waxaan mar walba isku daynaa marka inaan lacag liqiimo raqiis ah aad u raqiisan inaan ka siino sidee bulshada maaragtayna ku kobacdo. Noocyada tamareed ee soo baxaya waxaa kale oo ka mid ah isticmaalka gaaska oo khubarada deegaanku ay aaminsan yihiin inay durba hoos u dhigayso ku tiirsanaanta dhuxusha. Shirkadihii ugu horreeyay ee bilaaba keenista gaaska waxaa ka mid ah shirkadda Haas Petroleum. Cabdiraxmaan Cali Axmed waa gaasimaha shirkaddaasi. Waxa uu galka baarista u sheegay in markii isticmaalka gaasku uu sii bataba ay soo yaraanayso ku tiirsanaanta dhuxusha. Gaaskan waxaan waddanka anagu maanan degenayn markii hore. Waddan East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Zambia, Congo. Waddamo badan oo saasaan degannahay oo Afrikada aan ka shaqeynaynay. Dalka waxaan imi 2008 baan soo galay. 2008 baan waxaan bilownay markii aan shidaalka sabalaygii shidaalkana keenno. Kadib waxaan LPG lagama maarmaan ay tahay. LPG-gii baan keenay. Waxaan kasoo bilownay xagga waqooyiga. Geesan kasoo bilownay. Kadib baan soo gudbinooday ilaa Koonfurtu soo gudubnay. Marka saasaan ku bilownay shidaalka iyo baarkaga LPG-ga baarka cuntada lagu galiyay gaaska cuntada lagu kariyay. iyo shidaalka sabalaygiis labadaba waay. Marka gaaska haddaynu ku horeyno hadda maxaan ku idhaahdaa imisa tan baad soo dejisaan ama imisa meter cubic baad soo dejisaan bal baaxadda waxaad soo dejisaan iyo baahida gudaha ka jirta intay leegta? Walaahi soomaalidu ma fahansan gaaska inta badan faal ahaan baa jirta. Masalan Muqdisho oo kale hadda bishii gaas soo dega waa 2500 oo tan gudahaanba isticmaalo. Dublinshi la jooga ma isticmaalaan 110% ma isticmaalaan shidaal gaaska. Marka 110% waa tilaab yar. Sababaha keenay waa wacyi la'aan iyo qodobka labaad oo ah canshuur baa la saaraa. Adeegyada labaad oo ah gaaska oo tirada qaadanaysa ay yar tahay oo balki isagoo badan haddii la keeno uu jablaan lahaa isagan oo freedka marka ku qaadanaya yaraan lahaa. taasna waa cilad labaad. Iyo cilada saddexaad oo ah dhuxushii waa dadku aad u isticmaalaan oo runtii wacyigelinta dhuxusha in laga dagaalamo oo juhdi la geliyo oo dhuxushii ay qaali noqoto gaaskuna uu jabnaado oo yaa dadku qaadan lahayn. Marka waxay u baahan tahay dowlad iyo awood inta ka badan oo xidha meelaha dhuxusha laga keenay. Qofkii dhuxusha keenayay kooskii oon ku kicin oo kooska yar yahay yaa wuxuu ugu soo fadhiisanayaa geed uusan lahayn buu jaraya dabku ku qabatiinaya
geedihii buu soo qaadaya keenaya, baabuur buu kusoo qaadaya keenaya. Waxaa laga yaabaa jawaanka dhuxusha inuu isagoo ku keena $3 booska ugu fadhiisto. Idinkuna maxaad ku iibisaan? Annagana baalkan keenayna waxaa dhacaysa inuu ku fadhiiso $15 ilaa $20 inta u dhaxaysa. Marka jaa way ka jaban tahay dhuxusha, maba dhuxusha jaban. Jabnaantaas qofkana wuxuu arkaya inuu lacag samaynayo, waayo $3 markay ugu soo fadhiisato toban buu gadaya, meesha anagu aan $20 ka gadayno. Cabdiraxmaan Cali Axmed, agaasimaha shirkadda Haas Petroleum, waxa uu galka baarista u sheegay in weli isticmaalka gaasku uu yar yahay dalka, sababtoo ah waxaa yar aqoonta iyo awoodda dadka ee isticmaalka gaaska, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan dalka ka jirin tasiilaadkii fududayn lahaa isticmaalka gaaska, sida dhuumaha qaadi lahaa gaaskaasi. Wacyigelinta aad u liidata oo haddii dadka loo tufi lahaa in maaragtay ay naashani tahay haddii ilaahay ku nool yahay tahay baashani dhuxusha laga dagaalamo oo la tuso dhuxusha inay ka caafimaad badan tahay, ka degdeg badan tahay, cimiladii adduunka oo baaba-aysa, waxaasoo dhan baaba-aya oo gelaya. Marka in dadkii la wacyigeliyo oo la tuso damajka ku dhacaya dalka iyo dadkaba nabaadguurka. Cabdulatiif Cabdulaahi Nuur waxa uu madax ka yahay shirkadda Sahal Gaas oo ka jirta maamul goboleedka Puntland oo la aasaasay sannadkii 2013, waxayna iibisaa gaaska cuntada lagu karsado Liquefied Petroleum Gas LPG. Waxa uu galka baarista uga waramay sida uu isku soo bedelayo wacyiga dadku ay ka qabaan gaaska. Shirkaddayda waxaa aasaasnay, shaqadeeda bilownay 2013 bilowgii 2014. Runtii xilligaas anagu aan gaaska bilaabaynay waxaa jiray gaasas yaryar oo waddanka uga imaan jiray Yaman iyo wixii lamid a, oo runtii aan quantitygooda aada u tiro badnayn, laakiin anagu waxaan ka mid ahay shirkadii ugu horreeyo keenay gaaska balkiga ama gaas tiro badan oo lagu keenay maaragtay konteynara waaweyn, badanaa waxaan ka keeni jirnay waddanka Imaaraadka. Waxaan joodi jirnaa anagu gaaska iyo qalabkiisa qaybteena shirkadda Sahal Gaas si dhammaystir. Waxaad ii sheegtaa marka waxa kugu dhaliyay iyo fursadda aad ka aragtay inaad ka ganacsato gaaska keenta waddanka iyo macaamiishaad intay leegiin xilligan? Wallaahi runtii bilowgii gaaska markii waddanka la keenayay badanaa waxuu ku koobnaa gaaska isticmaalkiisu magaalada Boosaaso, magaalooyin kale kama jirin wax isticmaalo aad u buuran, dadkuna waxay aada uga caban jireen dhuxusha oo magaranaysaa mararka qaarkood tayadii laga rabay aan lahayn. Sidaas ayaa shirkadu maaragtay isku tustay in ay u baahan yihiin dadku in loo keeno gaas oo loo soo dhoofiyo, oo ahaa markii ugu horreysa gaas waddanka la keenay. Waxaan ku bilownay qaab maaragtay dadku qof kasta ay u cabsi ka qabo oo ay bulshada ka dhaadhacsan tahay wax kan inuu wax khatara yahay oo aan la isticmaali karin, sida maaragtay qofku shayga uusan aqoon waaba ka baqa, mararka qaarkood ay dadka qaar ay siiyaan xoog khaldan loo siiyo oo kale. Marka xilligan bilaabaynay waxay ahayd xilli aada u adag oo waxa dhici jiray mararka qaarkood inaan dadka xaafadaha ugu tagno oo kusoo wacyigelinay inay gaaska isticmaalaan, mararka qaarkood dadka xarumaha ganacsiga ugu tagno oo kusoo magaranaysa wacyigelino. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah la kulmay in markii ama maamadu ama odagu ama gabadhu kaa yeelo oo midka kale diiday, marka odagu kaa yeelo oo kale haleygay gaas ku dhaho inay gabadhu diidayso ay dhahdo maya xaafadeeda lama dhigayo, dhinaca kalena sidoo kale haddii gabadhu ay kaa yeesho inuu odagu diiday oo kale. Laakiin markasta waxaan isticmaalay in xaafadahan u dhigno faa'iidooyinka ay ka helaan ayay dariskoodu ka arkayeen. Taasaan arkay qof kasta inuu maadaama xaafadda reerka dariska isticmaalo oo tusay, oo aan dhihi jirnay gabdhaha kaalay arka xaafadda tan la isticmaalayo maaragtay xaafadda dariska la, si ay u arkaan faa'iidada uu leeyahay gaaska uga duwan yahay dhuxusha. Waxaa laga yaabaa reerka caruur baaskool aada dadka sida inta badan xaafadaha ka tagta marka reerka gaaska isticmaalaya xilligaas kale, caruurtoodu xilli hore aadi jira magaraysa iskoolka iyadoo dee cunadii xilli hore loo karinayo wax maaragtay waqti qaadanaya uusan gaasku ahayn. Marka taas waxay soo jeeday in dad badan ay soo galaan si tartiib tartiiba. Runtii muddo hadeer waxaan filayaa ku dhow 10 sano hawsha waa soo wadnay. Haddeera waxaan filayaa macaamiisheena shirkadda Sahal Gaas magaaladii ugu yar waxaan isleeyahay waa 15,000 oo macmiil baa jooga. Dad kale oo shirkad kale noola yimina waa nala qaybsadeen, laakiin wacyigelintii iyo tababarka hadda waa laga soo gudbay. Markan dadku waxay soo gaareen heer ay iyagu yimaadaan xafiisyada soo booqdaan oo iyagoo doonaya
adeeg in loo qabto ama taleefanada nagala soo xiriira ay noo yimaadaan. 12 bishii May ayaynu soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho laga daahfuray haamo lagu kaydiyo shidaalka banaadir gaas. Kaydkaasi oo ganacsatadu aaminsan yihiin inuu wax ka tari karo inuu bato gaaska waddanka la keenayo, taasina ay jabinayso qiimaha gaaska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jira mashruucaasi ayaa sheegay inuu rajaynayo in isticmaalka gaasku uu ku baaho waddanka. Rajaynaynaa himilada shirkadan iyo maxaa mas-uuliyiinta halka ka hadashaba ay ku hadleen ee ah dalkoo dhan in uu gaaro isticmaalka gaaska inay xaqiiqooni doonto haddii aan la yiraah 2015 iyo 2024 waa 10 sano ku dhawaad meesha lagu soo gaaray hadday tahay ama kaydka shidaalka hadday tahay iyo gaaska maanta la bilaabay wax aad iyo aad loogu fahmo. Waxaanan rajaynaynaa oo aan dheeraynaan isleh maalin dheer aan ahayn gaaska haamanka lagu soo shubayo gaas Soomaaliya ka soo baxay inuu noqdo haddii aan la yiraah. Kasoko tamarta gaaska tan qoraxda mamnuucista dhoofinta dhuxusha iyo bacahaba waxaa jira fikrado kale oo lagu bedelan karo ku tiirsanaanta dhuxusha sida uu sharaxayo injineer Cabdifatax Maxamed Xareed oo ah bare cilmiga deegaanka ka dhiga Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed. waxaa jira geedo fara badan oo dadka aysan isticmaalin nacfi loo arkin sida geedka garanwaaga oo kale inta ay jari lahaayeen dhirta garaska iyo quraca iyo qansaxa migid qodxeedka nacfiga leh ee adag cimilada adagna u adkaysa karo in ay isticmaalaan geedka garanwaaga ah oo ay sometimes hadda qaar ay isticmaalaan qolooyinka dhuxulaha dhuxusha ka shaqeeya ama guga. Sidoo kale waxaa jira xal kale oo biomass ah oo ama waxa qashinka waxa loo yaqaano agricultural wastiga ama beeraha ka yimaado kale sida qumbaha oo kale markii laga isticmaalo qolof waxa ku jira qumbaha la cuno oo qolofkiisa la tuuro oo kaleeto laga shidi karo dhuxul. Sidoo kale qalab dhismaha furnitureska markii ay halaabaan alwaaxyada ama looxyada ku jiro marka la tuuro kale in laga sameyn karo dhuxul oo kale. Waxaa jirto experimental research oo jaamacadda Umadda aan sameynay oo ahaa beeraha qashinka ka yimaada sida sabuulka oo kale marka galleyda laga finjilo kansoo hare ee lafta cad sabuul galleyda ah in aan ka sameynay dhuxul, taasoo aan markii aan cabirnay inta ay shidnaan karto ay ka fiican tahay dhuxusha kale ee la isticmaalo oo waqti badan ay shidnaan karto yareynaysana in la jaro dhir fara badan. Marka waxaan ku guuleysanay inaan soo saarno dhuxul noocaas oo kale ah ayna noqon karto badiil u noqon karto dhuxushii dadka beeraleyda geedihii u dhowaa ay jirayeen in markii ay galleydaas ay soo saaraan oo kale inta ay tuuri lahaayeen wixii kasoo haro qashinka inay ka samayn karaan dhuxul ay isticmaali karaan. Marka waxyaabaha kale oo waxaa jira oo aadka gariibka ah oo ay dadka la yaabi karaan in saxarada bini-aadanka laga sameyn karo dhuxul waxa loo yaqaano briquettes. marka briquettes-kaas ama dhuxushaas adag ee laga sameyn karo saxarada waxay ayadana ay keeni kartaa in bedel ay u noqoto dhirtii geedihii la jari lahaa. Dhuxushaas saxarada laga sameeyo waxay noqon kartaa mid aanan ur dadka siday u malaynayaan aan lahayn ur badan waxayna shidnaan kartaa waqti fara badan waana looga maarmi karaa fikradahaas oo kaleeto haddii la maalgeliyo waana looga maarmi karaa dhuxusha inay ay isticmaalaan dadka inay dhirti soo jaraan ay ka shidaan dhuxul. Khayraadkii dabiiciga ahaa ee Soomaaliya waxaa saaran culays badan oo ka imanaya xaalufka dhirta, noloshii kala duwaneyd ee bii'ada ka jirtay oo sii dhumaysa, dhulkii daaqsinka ahaa oo sii yaraanaya, qashinqubka oo sii badanaya, iyo biyaha oo sii wasakhoobaya. Sidaasi waxay ku qornayd warbixintii ugu dambeysay ee 2 sannadlaha ahayd ee ay qortay wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada bishii Abriil ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay qaadayso tallaabooyin lagu yareynayo saameynta taban ee isbeddelka cimilada dunida. intaasi waxaa ku dhan qaybtii ugu dambeysay ee taxanaha barnaamijyada aan kaga hadlaynay isbeddelka cimilada iyo saameynta Soomaaliya. Haddii ay seegeen barnaamijyadani waxay ka heli karaan boggeena voasomali.com.
انت عينو كوكول ميدون برنامج كان وكالانا وهارون معروف ويدن له نبت قليل.